waxaan hay gaardiyaankii meeshan walaal waxa burburkaasi saaka anigoo meesha hurda oo iska jiifa meesha cusub ee magaranaysa geerashka laga furayay baan cagaftii damti gurigii dumay baan arkay aniga waxba leeyma weydiin cid ila hadashayna ma jirto deyrkii anigoo inaan riyoonayo inaan kala garan waayay damti dhagaxii igu soo dumay baan walaal ku war helay maalgashiga iyo meesha sida waxa dhir ku taal iyo sida loo maalgeliyay wada arkaysi aniga ilaahay bay bixiyay maanta xaq ilaahay ma ka noolahay wax wajiga iyo wax midna noo dhigtay ma jirto may wax liixna noola sii sheegay ma jirto dhulka kale la marmarayo bararkeena laakiin wax gurigana nagala hadlay ma jirto wax albaab la igu soo garaacayna ma jirto waan hoos jiifnay macalmishiinadii alaabtooda dhanba meesha ku rakaban waxna nala hadlayna ma jirto deyrkii iyo dumistii baan ku war helay walaal oo nan waxaan war u hayeenayna jirin inaan riyoonaya baan ismooday anigu waxaan war u hayeen maaha caqafiyada xitaa maray soo socdeen maalkan waan hurdayba halkan hurdana wala wada arkaysiin oo gooshayd waa talka tal kabalaan baan kaga warda waaniga cagaagan arkaysiin meeshan markii la duminay saaka annagoo ma shawan joog baan ka ahayn saddex cagaf ay haayeen iyo gawaari badan ciidankuna u saarnaa hoostan uma intay ka soo galeen bay ku bilaabeen aqalka waxa dad laga weydiiyay iyo wax kale midda toon ma jirin kolkay dhinac ka joogsataan dhinaca kale inay kaga bilowday damado jooy si allo ma looga joojiyo laakiin dhankaana way kaga bilaabaysaa baashu cagafo meesha gashay ciidanka gaarka ka qabtay meel reeyeen oo saddex cagaf bay midba dhinac kaga bilowday wallahi ku jiriyaan in kale war ma hayno laakiin ninka jaarka nahay ana guri agtiisa aan gali jiray kolkii damo markay soo cagagano ordayeen inuu joogay kale war ma hayo magacaygu waa Dr. Muwarig Maxamed Cumar waxaan ahay mid kamid ah mulkiilayaasha geerashkan oo muddo ilaa sanada aan soo wadnay runtiina ahayd meel jagoon iibsanay si sharciyan aan ku dhisnay kadib waxay miday master planki waxay noo sheegeen meeshii inay isgoys noqotay oo laba wado iskugu yimaadeen runtii annagoo tixgelinayna arintaas maxaa la yiraahdaa qurxinta magaalada haddana waxaanu u tagnay maamulka maayirka iyo isuduwaha baan kala hadlanay cid kalena waan u dhaxmarnay xitaa wasiirka marka waxay noo sheegeen intuba inaan la dumin karin ilaa iyo meeshaasi laga wada hadlo oo kharashkeegii la bixiyo waayo meeshu ma ahayn meel markii hore xoog lagu dhisay ma ahayn markii hore sharci baa lagu dhisay oo dawladda hoose ka soo baxay sharciga lagu dhisay marka saakana waxaanu annagoo shaqooyinkeedii ku maqan noola soo sheegay in meeshii cagaf la geliyay ninka geliyayna uu yahay maayirka iyo isuduwaha wasaaradda muxuu ahaa hawlaha marka waxayna isticmaalayeen awoodna way isticmaalayeen oo ciidan badan intay soo kaxaysteen ay amar ku siiyeen inayna cidna u soo gudbi karin waxaan isku daynay inaan la hadalno laakiin ciidankii baa naga celiyay markii aan ugu tagnay meel kale iyo koob wada marka xitaa meesha waxa weeyaan meeshu si iskoysay noqotay xitaa qaybtaas kale dambe ay iga dambaysay waxay ku badbaaday darqiba ku badbaado waxa la hor istaagay waxa laga hor istaago loo sheegay in meeshan qalab ku rakibay intaas kaga istaageen xitaa aqli kuma darina ma oran bilow qof oo surtaa meeshan oo bilow ku duntaa isma oran xitaa marka arrinkaas saas u dhacay runtiina waxaan wax laga xumaado weeyaan waxaan dawladda ka doonaynaa in ay meeshaasi sida saxda ah ay warkeyga uga soo bixiso haddii kale daadhow waan difaacanayna meeshayada oo meesha la iskama maaha un meel iska taagan un kharash baa ku baxay meeshan iyo maalgelin lagumana dhisin si xooga looma dhisin waxa loo dhisay si sharciya loo dhisay cashuur bixiyaaya cashuurta bixiyaan nahay oo meeshan markaan la dhisay cashuurteedii iyo ogolaashii iyo wixii oo dhanba waana laga qaaday marka ma ahayn aan markii hore xoog aan ku dhisnay ma ahayn mid kale qofkuna xaq waxa uu leeyahay inuu difaacan karo xoolihiisa oo ka difaacan karo cid kasta marka maayirka waxaan u sheegayaa in aan meeshaasi maanta laga bilaabo aan difaacanayno oo xabad ka naqaano because si wuxuu u dhaqmay si gaangis buu u dhaqmay runtii waan la hadlay waan isnaqaana waan la hadlay isagii isku duwaaba telefoonka naga qaban waayay waxaan ugu tagnay halka ciidan baa naga hor istaagay way baxsadeen gaari intay koreen ay iska dhaqaaqeen marka waxaan leenahay wax ilaahay noo kala gooyaan leenahay ku soo noqdo kaaliyo dumiye inta hadhay magacaygu waa Foosi Xaaji Ciise waxaan ahay sida Mubarak sheegay mulkiilayaasha dhismahan garajka runtii midda soo waday garaj kale oo hadda bar hore abu dhamaaday
waxaana furi lahayn week ka hor laakiin master plan-ka darteed oo aan la kulanay maayarka iyo de maamulka magaalada baa dib u noo dhigay runtii anagoo isku og inaynu wada hadallo bal wixii dee xala laga gaadho aybaa saaka noo soo sheegay ninka wariyaha dee gaadhka haya waxaan ugu yidhi baashi waaba la dubiyeyba markaan isku daynay inaanu la xidhiidho maayarkii runtii waa noo soo urtogeli waayey oo xafiiskiisii waa ka weynay haddana waxaan tegnay saldhigga waxaan ku aragnay taliyihii booliiska wuxuu noo sheegay inuu saaka ciidan uuna weydiistay una yidhi mataqaanaa anuu ciidan ma hayo dee military buu soo kaxaystay runtii markii aan ugu dhibay halkan isagoo meel kala duminaya maanan arkayn mas-uul kale oo la socda waxaan isaga ahayn iyo wiilka wasaaradda u jooga halkan mana rabaan in lala hadlo dee askar bay isku wareejiyeen marka waxaan u arkaa isku geyn in dee meel lasoo weeraray oo sharcina loo haysanin meel dee dhisan oo sharci lagu dhistay layska dubiyey iyadoo dadkii aan lala hadlin waxaan u arkaa un dee meel ay gaang iska yimaadeen oo iska dubiyeen marka dee haddii gaangnimadu dee wax soconayso dee dadku iyagu laftoodu gaang way noqon karaan marka ninka maayarka nin mas-uula baan u haystay laakiin maanta dee wuxuu ekaaday nin dee mudhacdaba oo wuxuu doono iska samaynaya